jaalle ku soo dhawaada youtube ka tooyo show waxa jaclaan lahaa like subscribe iyo share bana tiraado saaxiibada la wadaag jaalle barnaamijkeena maanta waxaan ku eegaynaa suudaan ayaa dagaal sukeeyay ka socdaan warar soo baxayna sheegaya in suudaan laftigeeda waa suudaan daartay oo koonfurta markii laga gooyay intii hartay in la kala gooyinayo jaalle arrinta ayaan uga sheekeynaynaa laakiin marka hore bal aanu eegno sida aad arkaysaan ba videoga rabshado fara badan ayaa ka taagan suudaan gaar ahaan wax weeye bariga suudaan ayaa rabshado ka taagan yihiin iyada oo magaranaysay gobollo fara badan rabshado ka jiraan qortumi ka bitaa buurta suudaan kasala dhulkii oo dhan marka sidoo kale ka tugli magaalada dheeraha ayaa sidoo kale rabshado ka jiraan jaalle bal marka ugu horeysa waxaanu eegaynaa sargaal ka mid ah ciidamada oo magaranaysa ay ka hadlaya dhibaatadii halkaa ka dhacday istidaam ad-da'm as-sari' wal-jeish dal mukhattat al-mukhattat al-thani ikhraj ad-da'm as-sari' min al-khartoum mushkila fi tulus mushkila fi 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 kasala mushkila fi bursudan mushkila fi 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 kadugli wadi taqarir موجوده مخلصا جاليال دباتاد waxay ka jirtaa sidoo kale waxa uu leeyahay kasala ay dibaato ka jirtaa uu leeyahay bal aan eegno marka hore halkan waxaan u arkaynaa jaliyal sawirkii marka maabka waxa weeye suudaan meesha darashada ka jirtaa oo tilmaamaya ka duqli magaalada tan weeye magaranaysa waxay ku dhawdahay suudaan sida arkaysan hadii aan magaranaysa magaalooyin kale dibaato ka jirtaa xakamida tan oo ah kasala magaalada ayaa dibaato ka jirtaa qartoomno ogtay rabshaha muddo ka jiray oo soo laabanahay iyo weliba magaalada dekedda leh ee aad taqaanaan boorta suudaan oo markaasi wax weey suudaan jalaya waxa xusid mudan waxa halkan idin ku la wadaagayaa sidoo kale photos aad arkaysiin oo waa magaranaysa idin soo dhaweynaya waa suudaan oo waxa ogeeday in junuub suudaan ay mar hore baxday koonfurta suudaan waa la socotaan iminka waxa soo haray suudaantii weyneed suudaanta weyneed ba waxaa la wadaabaa leeyahay waa la kala jarjarayaa waxaan loo kala dhigayaa qarbi suudaan oo magaranaysa ay iqliim daafuur waxa gobolka daafuur oo taqaanaan rabshaduhu ka jireen tan iyo 2003-dii oo magaranaysa dhibaato fara badan ay ka taagantaa aagga ka horeysan iyo weliba magaranaysa sharqi suudaan oo boorta suudaan iyo dhulka dekedda lahaa iyo kasala iyo dhulkaas oo dhan isla go'aan iyaduna oo magaranaysa xagga eritrea ah waddan in laga dhigo suudaan oo magaranaysa khartuum caasimadiisu tahana oo shimaal suudaan oo carabta u badan tahana waddan gaar ah laga dhigo daafuurna gobol laga dhigo magaranaysa waddan waddan ay noqdaan junuub suudaan hore u baxday marka waxay noqonaysaa saddex waddan in laga dhigo daafuur suudaan oo qartoon caasimadiisu tahay inta hari doonta iyo weliba sharqi suudaan oo ah bariga suudaan oo boorta suudaan caasimadan lagu wado oo weliba kasala iyo dhulkaas dhan ay raacayaan marka hadda rabshadaha maxaa soo cusboonaysiiyey waxa soo cusboonaysiiyey jaalayaal qabaa'il kuma dagaalamahayaan reer bariga oo magaranaysa ay suudaan isku wada iyaguna in waddan ay noqdaan oo ay ka go'an inta kale magaranaysa ay ka soo hartay suudaantiga jaalayaal sida aad arkaysaan boqoraalkan waxa qoray Russian today oo ah Russia al-yom waxa leh Sudan ittifaq ma harakat al-musallaha ala tawqi' ittifaq salaam bil xuruf al-ula wa aragta marka yaani Sudan ta hadda wadahadalka la galay wax weeye qoladii magaranaysa bariga oo boorta Sudan iyo magaranaysa magaalada ka dhalay in la go'aamiyo doonayaan kasala sidoo kale marka dhul weyn ba saacay marka Sudan hadda wax lagu wada Sudantii waqooyigu inuu soo harto qartoom iyo aaga ay magaalada u tahay oo dhexda ku taala oo sida Ethiopia kala dhulan dekad lahayn laga wadan dekad lahayn ku soo baxo sharqi Suudaan ay gaar magaranaysa ay dawladda noqoto jaalle arintaas dadka inta badan magaranaysa ay aad bay ugu hadlayeen qaarkood waxay leeyihiin waxa loogu dareenayaa in gobol yar laga dhigo oo ay Ethiopia ka faa'iideysto jaalle hadii aan sidaan u eegno marka bariga Suudaan marka ay ka go'do Suudaan ta kale waxa dareemaysa in Ethiopia ay ka faa'iideysto waxa arkaysa qaabka maabka in la wadaagayso Ethiopia ay soo gareyso xuduudka marka boorta Suudaan in isticmaali karayso xagga Djibouti awl bay ku furnayd marka ayda lagu danaynayaa baa leeyahay qol waxay leeyihiin maya reer galbeedka laftigooda hadana kale istaraatiiji kale in Suudaan la kala jarjaro jaalayaal waxa xusid mudan arrinta tan Suudaan muddo dheer soo jiitamaysay rabshado magaranaysa ay laga shaqeeyay Cumar Xasan al-Bashir baa ku baxay waad ogeydin taa magaranaysa ay muddo dheerba dhibaatoas way taagneen arinta tan marka raisul wasaaraha iminka joogay xamduug ninka la yiraahdo waxqabadkiisu aad u liitaa baa leeyahay golaha ciidamadan waxa uu hoggaaminayay Cabdifatax Burhaane ninka la yiraahdo magaranaysay ayaguna waxa la isku xirnaa oo rabshado fara badan baa ka jira Suudaan oo soo laabanayay jaalayaal dhaawacyada iyo rabshadaha iyo dadka la dilayo iyo dhaawac afalka afduubka ayuu ku qor marka waxa arkayna
عمر حسن عبد البشير برغي وماشي كبحي قرشه وين ولا شقين هاي ايو ها ان دولك السودان او دول بركيسن او شدالكي اي وخي كجري انت بدل حوغي دي واويدا كفرت على كعدي مره دولكان كلا سو هري دنا استراتيجيه او لي ليها با او عمل لي هي ان مغرنس هاي ان كلا كلا جرجرو او لو كلا ليغا بريغي يا دافور يا السودان تنح او مغرن السودان تي وينين ايا ان لا سو ريبايا قرطوم عاصمه او نكون ساجال waaro amarka ay dal u daago arinta tan masuudaan bay u gaartay maya sidoo kale qorshe taalamid ayaa yemen lagu wada oo imaaradku waxa uu ka shaqeynayaa in aadan caasimad noqoto oo yemen tii hore sidii lagu celiyo iyo waliba yemen tii hore ayayna asana caasimad oo in la kala jaro ayaa laga shaqeynayaa qorshahaas marka aad buu batay oo hadda dib waxa lagu soo laabtay leeyahay in carabti la kala googooyo oo waxaad aragtay sidaa filahay sidoo kale qorshe la soo bandhigay oo magaranaysay urdun lagu weyninayo oo magaran saqayba kamid suuudiga la siinayo xaga wadanka suuudigana dhowr wadan laga dhigi doono oo xataa qayb shiicada laga sii doono dhulka shiicada hadda ay ka degan yihiin oo aaga qadar iyo bahrayn ilaa kuwait xigaay shiica u badan in wadan gaar ah magaranaysay laga dhigo isna qorshaha ayaa ka socda leeyahay oo marka suuudiga laftigiisu wala kala goyn rabaa arinta tanna waxaa sid mudan magaranaysay aaga ku aadan xuduudka urdun ay la leedahay in magaranaysay laga qiciyo qabaailka deegaanka deganaa oo magaranaysay dabadeedna dhismooyin iyo waxba lagu sameynayo laakiin loo diyaarinayo in magaranaysay urdun kubra wax leeyahay oo urdunka urdunta weyn jordan in la ballaariyo ayaa lagu tan jiraa leeyahay dabadeedna markay sida loo ballaariyo ayuuduna sidoo kale ay dhul kamid ah dhulka ay uga tanaasho Israa'il marka isbedelka arabta dhulba ka socda leh oo Suudaan hadda sida aragtay baa laga dhigaya Urdun waa la ballaarin doonaa dhul far badan baa la sii doonaa oo Suudiga qayb laga qaadan doonaa Suudigana waa la kala jajabin doonaa oo Makkah iyo Madiina iyo Jidda waa la israaci doonaa xagga magaranaysay waxa Riyadna ay caasimad u noqon doonto qolada boqortooyada Suudigu oo halka ay ku soo hari doonaan dhinaca kalena sida markii hore idin sheegay shiicada ayaa dowlad kala gaar ah looga sameyn doonaa arintaasna qorsheedu waxaa sidoo kale ku lug leeyahay Iran Israa'il soo hoosada isku socdaan arintan u wadaan baa leeyahay jaleeyaal marka warar muddo taagnaa weey laakiin hadda aad u soo karay marka arinta Suudaan ayaa magaranaysay hadda waxay tahay mid miiska saaran oo magaranaysay waxa weey sida weyn isha lagu hayo waxaan xusidno sidoo kale in bisha June magaranaysay laatinkeeda ay wada hadalayaan doonaan dowladda Suudaan ee ku meel gaarka ah iyo waliba barugu dabadeedna laga wada hadli doono dhibaatooyinka ka taagan waxa weeye dalka Suudaan waxa cusub mudan jaalayaal marka Cumar Xasan Cabdi Shiir Barigi meesha laga saaray ujeedooyinka baa laga saaray waxa kale meesha ku jira reer galbeedku waxay rabaan in la helo dowladaha aad u yaryar oo magaranaysa mid Suudaan ee weyn xataa lama aqbali karo baa leeyahay waa ogtihiin wadanku mar wadanka uu ka dhul weeyahay iyo ka wad badan yahay ka ciidan badan yahay magaranaysa dhaqaalana uu heli karaya marka Suudaan waxay ka mid tahay meelaha shiinuhu u yimid oo waxqabad far badan ka sameeyay shidaal uu kasoo saaray dib u habaynta ka dib boorta Suudaan hadda aad arkay sidoo reer bari waa la baxsanay leeyihiin dib u habayn baa lagu sameeyay marka waxyaabaha reer galbeedku ay ka canaaqeen bay ka mid tahay baa leeyahay marka Suudaan in la kala khafiifiyo oo sidii aad ogeedo Suudaan laba loo kala dhigay oo xooggan oo muhiim ah oo shidaalkii xil aan ku jiraana sidoo Suudaan ay qaadatay Suudaanta soo hartay yaa imi kala jabinaya jaalayaal sida aad ka waraysaan waxa kale xusid mudan jaalayaal Imaaraadku wuxuu ka shaqeynayaa baa leeyahay Cumaan laftigeeda in garanaysay waxoogaa la kala tartiibiyo oo la kala yareeyo laakiin arrintaas waxa ku diidan baa leeyahay Israa'il waxaan ogtahay cilaaqaadka Israa'il iyo dowladda Cumaan aad u wanaagsan tahay oo magaranaysa boor qaamuska hore joogana arrinta uga shaqeeyay marka inqilaabka lagu sameynayay oo qorsheed u helayna waa tii magaranaysa Israa'iiliinta Mossad oo sirdoonkooda yihiin ay u soo sheegay jaalayaal arrinta ay ka wareysan baa maana barnaamij ma hore uga sameeyay jaalayaal arinta Suudaan jaalayaal arintaaga weeye wax isku dayi doonaa in barnaamijyo kale oo hor leh oo magaranaysay aan uga hadlayno xaaladda Suudaan iyo waxa ay ku sugan tahay intaba inaan magaranaysay barnaamij halka aan idinka soo gudbin doono waxaan aad loogu ximaado waxa ay tahay in shacabiga Suudaantu aysan ku baraarugsanin dhibaatooyinka magaranaysay haysta iyo sida dalkooda loo ka qaybinayo iyo magaranaysay musiibada ku haybsatay shacabiga reer Suudaan ee aanu walaalahnahay jaalayaal barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa Suudaan dagaaladeeda sukeeyay iyo waliba jaalayaal Suudaan oo lagu tala jiray waxa weeye in markaasi la qaybiyo oo laga dhigo Daafuur oo ah wadan gaar ah Suudaan ta bari oo magaranaysay boorta Suudaan ay ka saaray saacayaan iyo waliba Suudaan ta kale jaalayaal waxaan jeclaan lahaa YouTube-ka like subscribe iyo share mina taraado comment iska noogu sheeg maxay adiga kula tahay qaybinta lagu sameeyay dalka Suudaan jaalayaal intaan dib u kulmi doono waxaan leeyahay sida ay nabadgelyo jaalayaal